بسم الله الرحمن الرحيم ولي إدالي أرنتاسي أنا بمركز بيدو روغي مامول غوبلت كي كوالي راي مينين دان إيه أرما غوزان غابل سناي أو مركز حسي مدك هاي أنا أنا كسومك هاي ين أنا غوكسومة إيه أو مامول كي دون لينك تبي يا أيدي hanweerari hadii hanweerari ana wali diiday qoosigaas ayid ana qoosadi hadii is caadi in kooy lahayn wal mahayn hoogan iyo qoosadi hooga diiday shaasha dur kan gal Dr. Hassan Maxamed oo Shaatiguduud way kala jeelada faday in aad wanin ku sheegda khilaafaadkii adiga iyo anay ku xigeenida ta mudana محمد إبراهيم حافظة هي مدن شغالة محمد نور شغالة مدوغة سين لقالي وعيابا هويناي أوكال في إنيس قبطان أدي كوحيقين نديسا أو وانا ده سلجف هديتين دور كنس لقالين ميكو مدهاي قالان لما هذا ميلك جرتي ما ملكاس قبطينا الرمال لقالي جري ميكو مدهاي هذا نكوشيه كورت أني كروينا دي مسكوبان غالان لما عدلي ميلك جرك معمول كاس أو ميل أنا كده سولي لدي دي سياسة كالة جرك مرقاس ولي لقال قاليا شركي نيروبي أو عبدالله يوسف لاك دور ولي اللي ندي دينا إن أنا أرغالات كنغة شركاس دولو دي لاك دي سو لنكم مدى تاقة لكوية وصل بكوي اي سوى مساكن اي ميلا سيبا لين كدن لهاي قلن لما ذاك جرت معي اني يوم مسكوبن دقالك اسوغا هاي كلي انكسو عطلاكو قدبي دادبالا او ماغا كله اروكي ارى ردتيس يو كلي كدي مدن ام اسكر هادين ام سراكين هادين جيكا اذا كا حسن محمد نور شاتي قدوهان اذا او مركاسنو قدوميه هايتي مدحويني maamul goboleedka koonfur galbeedna haytay dareemase oo ku qoomamayse dagaalkii dhii iyo dadkii qiimaha lahaa ee ka dhimiday dareema laakiin dadkii ka dhimiday tiyo kooytay xaga ka dhimiday dad magaaga reewu qoran ka hal diidow lay walaa suubi waan walaa adeegsi dad la adeegsi lahayn dadkii dadkaas dhamaayeen hadii maamulka ka geekna كل حالة الصومالي يسكو بدا خطانتا لولكي يسين هان هالغنتين ورفاتك بدا هامرتين حالة سكيك كسوغن هذا سكيك نموغط والله ناسي بردي دي مئي لقرن نولي أنا فضاي دادكي دوك دادا ذين لي دبكا سينين يو ناتي بيه كولو مكهايان قصار لي كروان هاني سيدي أنا فضاي ديدين يو ناتي دبلي هايسر markaan difaan ka nagada arrintii maamul goboleed koonfur galbeed way jirtay in calanka geekiisii soo bedeen in maamulki magaashay dad badan wadadan oo meelo badan lagu ku dhawaaqay isoo calanka la sadexaantii la adeegsadaw in dalka Mareykanka lan digil imrifle madaxweynaha noon ku weeli Jubaland state walle rawla ka dhisay calanka koonfur galbeedna la adeegsadaw sidaan aragaas arrintaas in haday magaasi yani way bajartay in maamulki koonfur galbeed dad badan magaaga weydan xitaa way bajartay in calanki koonfur galbeed iyadoo lan ku weelow calan maamul ee raw Jubaland loo ku dhawaaqay magaalada Minnesota dalka Ingiriiska ee dalka Mareykanka iyadoo madaxweynaha noon ku weeri lan digin in mirafle arantaa sidan aragaa calanki koonfur galbeed iyo maamul Jubaland leh raw isweydan wal oo inis qabadaan waay koonfur galbeed iyo Jubaland koonfur galbeed yaa ku koobantay wala Jubal ee rawdan koonfur galbeed ka jirtay Jubaland aan ma aqoonsanay may aan ka baaqas guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadkii aad metri jirtay oo aad metraasay digin imrifla hayman ka baaqas shacabka Soomaaliyeed oo ka baaqay in iyo midowgana siyaasa midaysan hal baxan oo wala
badan tafaraaruqa iska dhaafan koonfur galbeed dadka ku nool inka baaqay iyo dal johanjeer sidan oo ka kiyan walaa banaanka laaka dhoobay al-shabaab diinta laga sheego diin aan ahayn iyo iska kiyan oo daljoona maamul un suub sidan maadaama aad arrinta al-shabaab taabatay xasan maxamed nuur shaatiguduud al-shabaabka ku horjeeda yal la ka micnaayo kore al-shabaab hata maa ka horjeeda laakiin al-shabaab wali baan aragay in diin u wadne wal diin ahayn oo siyaasad iyo diin iska qasaayaan yaan aragayn baadana ka guuleysada in aanaynay maadaama asaatidadan arday aha arday lay anahaado doona may waha dirsiyo siyaagna ana habgudbi doona insha Allah agooyaanada deegaankan aan daladii dibadda jareene boodalka roogeena oo baan ka guuleysaday inaan weero doona la talada doona si aan dareerana si aan dhaqdaana may suubiyaan inaan doona insha Allah taala may ba ogdina geeka ummata difaaciya baahanta cadawyo badan yaha ka duuli cadawyadaas badan may ba baahanya may ba erro doonne ay koonfur galbeed gurika difaaca kor ay koonfur galbeed daranka difaaca kor ay koonfur galbeed may baaro doona ay koonfur galbeed gurika difaaca kor ay koonfur galbeed garanka difaaca kor ay koonfur galbeed qorshaha difaaca kor yar doona insha Allah taala lamba anti usulay markaasay wal ku goobada kor iyo hoob alle ha wal ku goobada doona dibaatooyinka nahaysada hoob aan inay wal agaska guuleysada in aan inay wal tabartay ku goobada isigna ila jaro doonta insha Allah taala may ba kumid bayba kumid aha amaanka in insha Allah taala wali tabartaane un ku gobano wal wiin la gordo ku gobana amba una unuga ku gobadaana ka dhimana amba guul baad ajay isku wareysana insha Allah taala jididka no forum and no hearing insha Allah taala in ununay furado doona hobi ilaahay baara kuna ka dadaalo jididka soo hirmo gafoolka ku fsada bal magal ku fsadi la sheegaw ee inuuna insha Allah taala wali tabartaan ee ku jeesada doonay jididkaas soo sidda gool iyo marka in hirayeen sidida gool bakir ku da isku arro doona insha Allah taala kooxda kowaad may baa koox khawaarij iyo khawaarijta iyo koox kale iyo qabiil ah iyo noo koox kale dareeska dawladda wadaa sidida sajidteen hirayeen insha Allah sidida iyo bakir ku di isku arro doona jidka may ba insha Allah taala dhibaatooyinka jirta kumid aha may kale ay dawladda yeena inay dareeska kiishe dad yelinka dhibaatooyinka hoobo ilaahay neen fududaayo oo la siinay bilaawta dawladdana may la faaday dareesi yeyaan inay dadan ku talata oo dadan ka dhibna kuwan ku walay sheegay lanko ya habartu is eedan jeeli gabi hal inta la ina gabi wal kale ina magursana heed jeer ko ar tolo siin war may dadar may dheega ah ari tihi balay haytay ana gabi oo ana dhimado reej tiigili ii duuga beerti hambata qurbiga gaafan haay iyo haroroyta haroroysta ka baka sayda garba hidka sidii la gooradiya haweela garba hidka sidii la gooradiya haweela tolo wana qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabriga inta la bayaa hoba ili amanku wal ku qowada labela oo dawladda dareys keenay mutada tor aya la dirdi madum una belaanganan arhi gamer idan artan belaan u hebitan nan ku kooti hisaab madag gamer idan artan laakin way no hisaab yar yimadi una fiirini may walada habi meeli adinu ko dagaadan ka saanu god kooday geeku gadki ku dhiga dhaga waa hayinka nag badar banku leed gurasa geey ku meelay leeki hutaaya wad bagal balan geed lang ma siigu wadan ad ka tiis tala way diyaas abaa maxaa la dhaha leed erto lang hooday diriyad yahay mar walaayada geek suubiyaas leed ugu saha warsada
Maria, waxaas u sheegay socod ilaa ka raa ilaa ka eday jaaw edeg lanko way ku wiinaday ay ku wiinaday rafadi an kolba may weeli dhe naas aadan dhalina shudina agdanaga tinimaade wal giliyaas unani naas oo tanin naasnamadu haysu dhaafoy madaga baki korangaad wallahi adiga horta ma buu dhalanin marka horaba reer gobolada ma ahan halay dadkii muslimki walaalki unani la dagay wayni aan baareeyahay hadda dadku oo amay la raayus una dalka kaan i deegaanka kaan i dadka kaan meelo aanay tahay misgeed meelo aanay tahay horta Soomaali ki deegaanta Soomaali hoobada kaara lamadu wabi iyo aanay tahay bay boqolo hadii misgahaad hadii gelayaad hadii sisinhaad hadii wal kasta haad walba no dhunjiyaa oo dadku ma macaan lahayn oo arageyno meel aan baahan biyo diidinin walaagu una nini dilahay gobolayaduna saweerana una madu beerogina geemariida baranay mu ku tabkor wayni tumahay hoy falana nilay hadii beerti talki fala oo mi biyogi kan ko gadada webgi biyo shaherna no gadada deerno belaanta taana misgid ku tuma misgid ila ku tuma no maama sadar beerti afalini lindid haya magalkaana ho mo intinan duube mayla raayna ki misgid tumi ila alana una muula ilana ilana isurun haddana haddana maddi una gobolayada una nahay ogaladay meelo una iska nagani lay mayla raayus mayla raayus maddi haddana afaska nagadaani arni haddana tafararogna ni jahira ana hema kasukor walaagu meeli lama qafood oo geedaga hoosida ki sharaasana lama sakaamil ee tv la kahaye e unun li gobara shirti banan aray una mayna ninki diidi mayna iska arag wayna tv ga mayna ninki diidahay hanka tan waa misaga chaleeg iyo life diido ogeed hostis ee u derengan fitsan bawra ay ka derengan fitsan afirsadaaya una mayna nin ku way mayna nin ki diidi tv ga nin ko badana ma akka kee ka no tv ga lan ka kasana ma ma buusi ma sawir ka banin ko badana ma maana ja ma fahan sinya hasan sheeg garagi be wartay wa ge adaara daase bagalo tumani afarta ka dhaalatay wartay dal iyo na tay deegan idiintan daara diyaartay quraanka ka qobaday bagala tumani afarti ka qoba tahay adan dalki ka kan geedan tii adan nagda tii kalmaha magil ibraan kinnaswaati rijal sagir i kabir isurugna un hata kan yorti beenga ay tahta kan ded meeli anay tay lam anay tay may la raay min ayna ka maamulay una min maamulki ma diidni magilki ka kanon hakahi ogaari wali min maamulka atta lan aan ay tahay adduunyada dabada ay ku kooyay uno tilal geet le tilal aw aragani dad le tilal aw aragahay hadda abaarti dabada ay keenay kiti jeey walaaga aan tahay awlaadaan iyo qadsatay sabato aan ay tahay adan in kiti maala ma samayta tilal ma ogolini uun ma faraan uno tilal tiigana ni tilal ay tiin ay ni tilal lay ma faraan diin sidin digit niyo mar kun way seen ara faray meegilo esen iska talada una ma aysan iska talada un geed hartagin oo roosan raahayna lan ka dalka la isumo assalamu alaykum wa rahmatullahi